بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تشرفت له ومرك لي مقال عصب برتنا دي قدها ونسان وبرتيني وبرتيني وبرتين كل مجرني وبرلين في الشيار آد إي آد إياد مها سنتي ورا ليال ملك سادك جبتان دافع عالمك ولا لها قلبي وحن إليه سولو وهذا كون سولو وهذا ميل آد إي آد إيدين كشعليه وحن إليه رمضان كريم رمضان كي إنت الله هو بو. maanta hadii laga reebo maalin ba hartay inta la huwo waa dhici kartaa bishu inay ku dhamaato soddon oo ay laba inoo hartay, waana dhici kartaa inay ku dhamaato 29 oo maalin inoo dhimantay. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadii gabadh yarayd oo agoonta ahayd oo runtii gebageba maraysa, gebageba dhammaad bay maraysaa, dhammaad baan leeyahay. Waxay inoo maraysay gabadhii gabar yar bay wadatay gurigii ninkii soo guursaday bay joogtay, xaamilay noqotay oo wiil bay dhashay. 14 habeen, 14 habeen iyadoo umulan ayay dhalo guriga taalay oo u shidan. Inta badan waad ogtihiin, ma raba inaan idhaahdo meeshaas qisada halkaasi ka dhacday, laakiin inta badan soomaali dhexdeed buuq iyo dagaal iyo rafaad iyo dhibaa ka dhacay. Marka gabadhu dhalay daawanaysayo arrimo gobol ka dhacay bay daawanaysay, iyaduna qaybtaas soomaalidu waata wada calan ah oo niyadda calan kaga wada jiro, calan gaara, nin walba calan gaara waata niyadda kaga jiro. Marka inaan qaabkii wuxu dhaceen inaan idiin sharxaan rabaa macnaha. Marka telefishinkay daawanaysay, idaacad bay daawanaysay, home cable, maxaa ilaahdaa astaan magaranaysay dalsan miyaa midun bay daawanaysay oo telefishinada soomaaliya iyadoo daawanaysa idaacad. Markaa telefishin universal oo kale kasoo qabo ayuu u yimi naga bakhtii buu yiri. Marka waxay ka hadlaysaa meel uusan raalli ka ahayn, macnaha deegaan uusan raalli ka ahayn oo uu ka xasaasiyadoonayo. Markaas waxay tiri iyaduna waana war dhacdo meesha ka dhacday, iyaduna deegaanadaasay kasoo jeedaa wax ka dhaceen, naa naga dimi buu yiri. Magaranaysa way maqli weyday. Marka waxay tiri walaalow ii daa intaa yar abaka ku qaaday dee jigfigda wuu dilay. Marka 14 habeen bay umulanayd. Waa dhibaatooyinka cuqdada dadka haysa ay ka liftay bay ka mid tahay waxaas. In badan oo horena waxa qisada ku jirtay inay marka ay isqabanayeen waxay tiri wararkan iska jeclaa, oo hal mar niyadda dee waxay ka jeclaa in Soomaaliya hagaagto oo dhulka dadka Soomaalida ay degto oo dhammi hagaagto. Laakiin telefishinka inta badan waxay tiri xoogaa waa la ii diidi jiray. Marna wiilashii oo waagi hore aabahood uu u soo gaday gabadha kale uu qabay, ilaa xaaska lu leeyahay ninkani, baa ciyaalkaaba ka dimin jiray, waata ciyaalku caayi jireen shaka noocaas. Markan laakiin waa isagii, halkaasay inoo maraysay. Marka intaasaan ku siyaadiyey si aad idinku qeexmato. Markaas uu dilayo banaanku u saaray, iyadiyo dee caanihii ka daayaan banaanku u saaray, gabar baa la hadashay. Marka walaalkeed bay u tagtay, walaalkeed dhinac buu ka maray, qisada saasay ahayd. Kadib gabar baa la talisay, waxay tiri naa walaalay gurigaa ku noqo. Waxay tiri gabadhaydii yarado anoo wata, dee ilmahaygii yaraa uu ooyaya, dadkan guriga joogaan inaysan agab u gelayn waa ogahayo, waa soo noqday bay tiri. Anigu anaa hooyo la'aan ku korayo, marba mid bay xakamaynaya dan iyo duruuf. Gabadhaasina way ila talisay bay tiri gurigii baan ku soo noqday. Haddaan gurigii imi bay tiri cidi ima raali gelin, cidna aniga unbaa naftayda raali geliyey, waa lay arkaa ishan iyo waxaan iska kiimadowdahay, dhib malahan, shaqadii baan iska watay. Wiilkaygii yaraabaan naaska isaga dhigtay, muddo yar baan joogay bay tiri. Ninkii shaqa ayuu meel ka bilaabay. Markuu shaqadii meel ka bilaabay, islaantii hooyadiis ahayd iyo walaalihiis qayb iyo waxba guriga qayb ka degan, waxay tiri waxay bilowday inay tiraahdo dherigaaga gooso, gooni u goosta halkiina khalaas. Waxa ninkaa marka soo galaa waa $100 bay tiri.
wuxuu bilaabay hadal xumo iyo balaayo iyo rafaadkiisa haba iska bilaabo, laakiin dhinaca lacagta iguma xumo oo waxa uu soo helayo toos buu igu keenaya. Sidiisa kaleetu isaga shaksiyad liita macnaha wadawa qofka telefishin dhala wax ka daawanaya isa ku dilaya xaaskiisa moogta oo umula 14 habeen umulan, marka waa qof qalbi ahaan uliitaan anigu aaminsanah aan haween macnaheed garanayn. Laakiin nafsigu waa soo dhaxa, dharaariba waa dharaar, waa dharaar magaraas, maalmihii waxna way soo socdaan weye. Marka si kasta ha ahaatee, waxay tiri ana Israa'iil geliyey dhibaato kale iyo shaqadeyd maa iska watay, waxay igbaal naloo gooyey. Marka waxay tiri waxaan nahay gabadh yarayd aniga isaga $100 naguma filla, naguma filla bay tiri. Meesha ay joogaana dee waa iska gobol baan oran karnaayo. Dee Muqdisho oo kale qofkii jooga waqtiyadaas $100 dee wax yarbay soo gadanaya waa anaf, laakiin magaalooyinka qeyb baa jirta $100 uu shaah cabid ka yahay. Marka iyadu kuwaas way kuwa joogtaa, uun Muqdisho ma joogto. Marka waxaa dhacday in waxay tiri inaan bay tiri heer waxaan gaaray bay tiri wiilkayga yarka ahaa ee uu socodkii iyo bartay oo dee oo caruurtii inay wax ku hor cunaan ilaa hal jikaba guriga ku taala moogta. Annagii bay tiri $100 naguma filla, naguma filla annagii, xunbaa naga dayacan markasta oo baahi unbaanu qabnaa. Ilmihii yaraa waxay tiri gabadhayda yar hebel la dilo, hebel la caayo, wixii la doona ha lagu sameeya, laakiin wiilkan iyagaa dhalay. Saasay tahay wiilkii yarka ahaa lama kala jecla, cunaday ku hor cunayaan, wax ma tarayaan, waxba $100 unbay nugu haleeyeen, balse ilaahay qadartiis waxay tiri iyadoo xaaladdu halkaa marayso aanu sidii iska nahay ayaan uur labaad yeeshay bay tiri gabadhii. Gabadhii waxay tiri uur labaad ayaa ilaahay siiyey, waxay tiri uurkii baan aad ugu sakaraaday. Ninku waxay tiri banaanku usoo baxayaa wuu icaayayaa anoo xaamilo ah, buu banaanka isoo tuuraa waa la icayrinayaa bay tiri. Wuxuu og yahay inaanan meel la ka aadi karayn, oo dabcan bay tiri aniga haddaan baxo oo guriga ka baxo oo gabadhayda yar aan kaxaysto, waxay noqonaysaa anigii meel aan taga ma haysto, hooyo melihi, walaal melihi aan u tago, habar yar iima degana, abti iima degana. Dee waa iska taqaanin magaalo kasta Soomaaliya 100% magaalooyinka reer baa u badan. Dee waxaan magaalooyinka waaweyn, magaalooyin waxaa jira Soomaalidu ay qabaa'ilo badan oo kala duwan degan yihiin, iyo magaalooyin inta badan hal faamil degan yihiin. Waxaan oran karaa haddaan qiyaaso Ergaabo, Galkacyo, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Beledweyne waa magaalooyinka qabaa'ilka xoogaa maaragtay ay degan yihiin. Laakiin magaalooyin baa jira dee hal faamil uu u badan yahay, majoritiga guud hal faamil uu u badan yahay guud ahaan. Marka almuhim waxay tiri gabadhii meelan aado ma garanayo, waxay tiri xaamilaanahay, banaanku uu isoo tuuraa oo igu xanaaqaa intuu diintayda caayo, maarta wuxuu doono in nasab caayo oo looma ooyaan yahay waxaan ilaa nasabada waxaan maaragtay la aqoon cay aanan oran karayn anigu hadda, sababtoo haddaan caydaa iraahdo deegaankaa toos loo garanayaa, ma rabo marka inaan iraahdo. Buu ku caayi jiray oo iyadu aad u dhibsatay, wax aysan gelin oo galabsan oo shaqo kulahayn oo maaragtay aysan bagaranaynba, sababtoo ah qofku haddii maanta dhan laysaga kacaayayo kheyr jowhar oo laga yaabo inuu awowaha u dhashay
oo qof reer beled weynaha oo maantana reer jowhar caaya. Adna aadan ba weligaa arag reer beled weyne tahay ka war, oo aabbahaa beled weyne ku dhashay, hooyadaa beled weyne ku dhalatay, adigu aad beled weyne ku dhalatay, jowharna lagugu caayay weligaada aada arag dad reer jowhara aadan aqoon, qof aadan ka aqoon ka war. Waa masiibo dunyo tusaalan uga jeedaa. Macnaha saasoo kale haysatay. Teeda kale waxaa lagu caayaa waa wax aan waxba ka gelinba, shaqo kulahayn. Marka waxay tiri banaanka xaamilo weeye, marka banaanka iska soo fariisan jiray bay tiri dhalinyara guriga joogta uu adeer u yahay, qeyb abti u yahay. Marka habeen baradii bay guriga iska soo furaan, gurigay soo galaan. Markay soo galaan bay arkaan banaanka anoo fadhiya. Eed maxaa meesha ku fariisiyey, maxaa dhacay, maad iska xirooti? Markaasaan maya lay dhaan rabaa. Banaanku isoo saaray macnaha bax buu yidhi bay tiri. Macnaha subaxdii markay tahay, ma tegi karo, xaamilaan ahay bay tiri. Gabadhayda yarta ahayd, haddaan reerkii u geeyo odaygii waaba finish, waa layga qaadanayaa anaa hooyo la-aan ku koray. Halkan waxaan uga tegayaa wiil oo dee isagana dadkani uma naxayaan, dadkaba hadda aan cunnada siinayni waxba uma tari doonaan. Waxay tiri waxa i haysta leleel adduun ba i haysta bay tiri sileb. Markaasaan waxaan isku qanciyaa waa iska imaan doontaa maalin uun, dadkan aad ka kori doontid way soo socotaa baan isleeyahay bay tiri. Qalbiga ayaan saa iska leeyahay bay tiri. Habeenkii baan meesha iska fadhiyaa, habeen barkii subaxdii buu iska tagaa, gurigii baan iska galaya, caruurtaydii shaqadaydii baan iska qabsadaa bay tiri. Gabadhaydii yarad baan iskoolka isaga dirsadaa, xaamilaan ahay bay tiri. Waxay tiri waan xanuunsaday, cusbitaal ayaan u baahday. Waxaa dhacday bay tiri inaan cusbitaalkii aaday ee aan iri war cusbitaal igeey oo waaba igu xanaaqay, xamaad xanuunsanide naga joog, bahal yahay dawacada ahayd, iska caayaya macnaha cabaar. Muddo adigu muddo markii dambe way tagtay, dhakhtar bay u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri ilmahan wuu baaray, wuu fiiriyey, wuxuu yiri ilmahan oksijiinka ku yar, marka ilmuhu todoba ku dhalay buu ku dhalan doonaa. Laakiin wuxuu yiri ilmahan oksijiinka ku yar waa kan, waa in dhakhtarka lagu dhigaa buu yiri. Waxaan ku yiri bay tiri ma karayo, sababtoo ah dhakhtarka haddii lay dhigo lacag buu u baahan yahay, ma awoodo. Wuxuu yiri waayahay dee waxaa lagaa rabaa inaadan maaragtay meeyi ninkii qabay, ninkii ku qabay meeyi. Haddaa idhaahdo dee nin baa i qaba, waa in la seexiyo oo bay noqonaysaa. Marka waxay tiri may, anaa cillaan ka yeeshay uur. Ninkii waa naxay bay tiri. Wuxuu yiri marka anaa kaa bixinaye cusbitaalka joog, ha bixin, waa ninkii dhakhtarka ahaa, anaa kaa bixinaye iska joog buu yiri bay tiri. Markaasaa waxaan ku yiri bay tiri ma joogi karo, caruur baa iga dayacan, ilaa ilama socdo imuu soo raacin. Dhakhtarku waa dhakhtar baraifado gooni loo leeyay. Okay, marka daawadii iyo wixii oo dhan buu wuxuu uga dhigay free, bilaash. Wixii oo dhan buu bilaash uga dhigay. Wuxuu yiri daawadii ha la siiyo, daawooyin buu ii qoray bay tiri. Wuxuu yiri daawadii anaa lacagta ka bixin doona, si bilaash ha lagu siiyo. Iyadiina wuxuu igula taliyay bay tiri inaanan waxba shaysaa kor ugu qaadin, yaa caawinaya dee malaha bay tiri. Ilmahani todobuu ku dhalan doonaa, marka aan dhakhtarka u tegeyna waaba todobadiibu ku dhow yahay. Maalmo kadib bay tiri xanuun kalaan dareemay, dhakhtarka weyn baan iska tegey bay tiri. Dhakhtarkii weynaa haddaan tegey waaba, waxay tiri fool baaba ihaysa. Waxay gabadhaasi iigu dhaaratay fooshaas ma dareemin bay tiri, sababtoo ah bay tiri foosha waxa ka daran xanuunka ihaya oo qalbiga iga haya. Gabadhan qalbiga xanuunka ay ka dareemayso
wiilkeeda iyo gabadheeda iyo habaarka ninkan iyo caydan iyo waxan iyo reerkan islaantan saddexda ah oo ma garanaysaa, iyo war waxa caayaya gabadhii jaariyadda ahayd oo reerka u shaqaynaysay baa iyada caayaysa. Macnaha gabadhaas iyo iyada guriga waxaa ku sharafroon, gabadhaa shaqaalaha baa ku sharafroon, waa la yaqaan. Macnaha waxaan u leeyahay gabadhu waa qof islaama oo bini aadan oo gabadha shaqaalaha ahi, ugama jeedo inay liidato. Iyaduna markay sheekada iga sheekeynaysay, gabadha shaqaalaha waa qof liidata kama wado, laakiin waxay ka wadaa qof guriga ka tirsan anigu maahi. Laakiin gabadhan shaqaalaha ahi waa gabar guriga ka tirsan oo loo og yahay inay guriga ka tirsan tahay oo xaq iyo xuquuq kuleh. Laakiin anigu bay tiri, may waxaan ahay qofkaa dhimatay oo bilaa nasabka ah oo meel kale kasoo jeedo, waa waxay isku waafaqsan yihiin bay tiri iyagoo dhan. Ilaahayse waa caadil, waa wax wada bay tiri. Odaga aabihiisii bay tiri mararka qaybtood isagoo icaayaya buu maqlaa. Meeshii uga celin lahaa mararka qaybtood bay tiri isagaa u raaciya oo dhahadaan waxaan la aqoon guursaday naga tag. Waxay tiri arintaasna ku jiraa boosho qabatay, marka qalbiga xanuunka iga haya bay tiri baa wuxuu iiga daran yahay xanuunka foosha oo i haysa. Waxay tiri qof ilama socdo, qof ilama socdo, anoo soconayaan tegay cusbitaal, qof ila socdaa ma jiro. Yidhi iima imaan, maadaama uu yahay cusbitaalka weyni, cusbitaalkii magaalada waa bilaash, oo bilaash baa lagu umuliyaa gabdhaha. Laakiin fool kululeysada iyo waxay iska bixiyaan iyo galoofiska iyo wax saasa ee $20 oo sariirta. Waxay tiri waan umulay, wiil yaroo 7 ku dhalay baan dhalay. Waxa ii timi bay tiri marka reerkii gabadhii uu qabay walaalkay qabi jiray, gabar ay walaalo yihiin oo kuwii magaalada joogayna aan ahayn, kuwii baadiyaha aan la joogayna aan ahayn, naag kale oo gabar kale oo dee nin kale qabay oo meel kale degan, laakiin walaalkii dumaashidiisa oo gabar wanaagsan ahayd baa ii timi bay tiri. Intay isoo wacday baan nidhi cusbitaalka ku jira waa umulay, taasaa ii timi bay tiri, waa foolanayaa, taasaa meesha iigu timi bay tiri. Oo aan dantayda iyo duruuftayda markaas iyo arrinta igu xeeran aniga aan ka warhayn iyo xaaladaydu say tahay kama warhaysa bay tiri, laakiin taasaa ii timi. Gabadhaasaa ila joogta bay tiri, laakiin tii umulisada oo faraxalka ahayd dee lacag ma aha, laakiin galoofiskii iyo irbadii dhiig joojinta ahayd iyo foolkuulaysada waxaas, waxay tiri anigu waxba ma hayo, shilin ma hayo, xaaladiina waa igu soo adkaatay. Gabadhaasaa ii timi, gabadhiibaa ay aragtay bay tiri marka. Hadba gabar bay imaanaysa oo leh arrintaadi umulisadii waa soo dhowday, xaaladii waxaa lagaa rabaa waxaas inaad gadatid oo waka. Gabadhii bay tiri baa bixisay. Kadib bay tiri gaacha ay haysa bay tiri, waan gariirayaa bay tiri, waa dhaxan magaaladaasi. Waxay tiri magaaladaasi waa dhaxan, saasaa loo qalqalayaa, baahina waa i haysaa bay tiri, waana umulay oo wiil yaroo 7 ku dhalay baan ku dhalay meesha, oo aada u tabcaan oo tamar yar oo oksijiin ku yaryahay, qaab uu u neef qaata ay xaaladiisu adag tahay. Cidi iima imaan bay tiri, reerkii aan u dhalay magaalada waa kid, si kale kuma garatida magaalada reerka deganada waa qabiilkaasoo dhan, laakiin gabadhan qoyska qaba, markaan ilaa qabiil ma qabahe, gabadha aabehe, ninka qaba aabihii, hooyadii, walaalihiisoo tobaneeyey ay way joogaan, oo si kasta u buuxa xaadir, isaguna qofba kuma oran malaha dee way umulaysa, hadduu ku yirina kolba uma iman. Waxay tiri iyadoo laysla ildaran yahay marka, waxay tiri waan kacay, musqul baan aaday, gabadhiyo gamacsan baan musqul aaday bay tiri. Gabadhu markaasay ii timi, muddo yar bay ila joogtaa, waatan lacagta yar bixisay ana waan umray. Waxay tiri inaanan caana haysan, cabitaan haysan, waxba haysan, gabadhu ma dareemin markii hore
oo de sariir baan ku jiifaa wayna ii timi cidi inaysta ila joogin markay aragtayna waa ila seexatay lacagtii islaanta way u dirtay oo waa la siiyey laakiin waan baxay bay tiri tii baa kacday anoo sariirta ka maqan wayga daba timi tiri anoo saa u gariiraya bay tiri gabadhii waa iga soo daba orday maxaa igu sheeg weyd markaa kacaysa iyo tii anoo tabcaana bay meesha ay keentay bay tiri markaasay gabadhii waxay damcday caano iyo cabitaan iyo de umusha waxbaa lagu qabtaa xamahayo xamahayso waxay tiri gabadhii waa qaraxantay way iska oyday aada bay u qaraxantay waxay tiri way baxday suuqay waxay damcday inay cabitaan iyo wax kasoo qabato waxna waa la soo waayay bay tiri subaxdii bay wax ii soo gadgaday waxay tiri wiil yar oo ninka iqaba walaalkiis bay tiri baa wuxuu ii keenay sharaab waxay tiri iyadoo halkaa xaaladdu marayso oo sariirtii lay haysto oo isaguna uu ii yimi dhowr jeer oo uu leeyahay dee ma hayo $20 oo sariirta uusan hayn uu leeyahay ma hayo oo xaalku bay tiri ay sa noogu adag yahay ayaa ilaahi weyne ahaa oo waaxid ahaa isaga walaalkiis wiil uu dhalay baa meel ka dhacay oo gacan ka jabay walaalkiis oo baabuur wata baa wiilkii yaraa soo geliyay cusbitaalka dhag kiibuu ku arkay oo cusbitaalka taagan oo gabadhii baa umushay wuu soo raacay wuu u yimi waa noo yimi bay tiri walaal hadhow markaan wiilka kabo meeqa maalmood baa jogad hadda waad baxaysaan bay aan u malaynaya haa haa okay anaa idin sii qaadaya buu yiri uu baxay wiilkii yaraa iyo kabniinkiisi iyo hawlihiisi soo galay wuu soo dhamaystay wuu noo yimiyo markaasuu wuxuu dareemay bay tiri in naloo haysto lacagtii waa idin qaadayaa iyo soo diyaar garoobaya markaasaa la yidhi lacagtii bixiyadee waa meeqa labaatan lacagtii maydin bixin maya ma bixin wuuba gartay bay tiri in lacagta noo haysto $20 buu shubay kadibna waana qaaday bay tiri waxay tiri waxaa la geeyey gurigii anigii bay tiri waa xanuunsanahay umul baanahay aada u tamar yar oo u nafaqo daran reerkii waa iska sidoodii xaaladii weli waa adag tahay wiilkaygii yaraa baan iska haystaa xaaladdu waa igu sii adkaatay ninkii siduu ahaa wuu ka soo daray waxaa gashay colaad kale nin macnaha balwella buu ahaa ninku oo aada qaadkiisii sigaarkiisi waxa isaga dhex jira marka waxay tiri caruurtaydii baan iska korsaday dhibaatadii baan dul u yeeshay wixii waaba la qabsadayba waxayba ii ahayd dadku waxay yidhaahdaan naheena ninkan ku caayayay iyo dhibaatadan maxaad ugu sabraysaa waxay tiri tala faraha waa ka baxday gabadhii yarayd aabbaheed waa dhintay allah u naxariisto waa gabadheeda yar ilaahay wuxuu iigu bixiyey bay tiri gabadheeda yarta ah aabbaheed wuu dhintay waxay tiri iskuulkan waxaan isugu tagnay wiil gabadhayda ay ilmo adeer rumiyihiin kiiba iyo ilmo abti labadaasaana kala garanayne oo macnaha abtigii uu dhalay gabadhan haa saasaan jeclahay abtigiisaa dhalay meesha isku arkeen wuxuu yidhi walaal iskuulku $15 weeye markaa iskuulku anaa ka bixinaya maanta waxaa ka dambeeya shaqo kuma lihid gabadhayda yarad iskuul markaa way ii haysataa waxaan ku fikiray gabadhayda yar inaanan waxbarashada ka kala goyn 10 jeer baan waxaan ku fikiraa bay tiri inaan tana reerkii dhalay u geeyo markii bay tiri uu wiilka keliya ahaa oo kalabaad usodhan 10 jeer baan waxa ku fikiri jiray katana inaan reerkii dhalay u geeyo aabaheed u noolaa wiilkan yarna inaan reerkan uga dhex tago markaasaan waxaa isdhahaa kuwan
أضع حاضر واحتري واي ما أدو كتير واحتريا صوب أختي الماي معنا اللي بدي بلي بو إيها يا بيتر كدب بيتري كي اللي بعد مركو يمينة لابد كعمود كليا أول كحر ناية لابد اللي قد نوك سحر أبيسنا وح أقبا أو إيها يا مجرو عي يا عذاب يا قد معناها إن وح أصيه لي أنا وح كفلان ما لكن إيمي الشيقين نين قضية إنوها بل سي وح إيشيكتي وح سوق لي وح كفلان ماهين إيد وح تريسي أو إيه لهاي دينا مجري وحي تري أنا مد أيام وحنا ها بي تري مركا لبدا يدي الموت لبدا يدي ويل يا قبر أيدي ساعة قول لكنا أيدي سا يا إبات تدي سا يا إبكي سا أن سا قورت أقول ردني ودل قاتة يا بيتر أدبان ودل قاتة سيدي أنا كتير بيتر ayaa waxa dhacday in baytri islaantu way i caydaa baytri ilaahay haw meel bixiya aranay aaniga way i caydaa baytri waxyaabaha ay igu caydo oo aysan igala xishoon dadka oo maqlaya ay itiraahdo waxa weeye arurtaan wiilkaygu ma dhalin naagtan jariyada ahaydo de awl meelahaas jariyada ka hayba meelaha ka keentay waxa la weeye macnaheeda bay oran jirtay baytiri oo mar walba waxay u ahayd baytiri joogto odaygii markuu noolaa wuu maqli jiray xaadir ba waxaasi wax agtiisa maaragtay dhib ugu kumay hayn imay sheegin macnaha inuu dhihi jiray nahaale maxaad ku hadlaysaa iyadoo islaantu saa tiraahdo wiilka say ugu shubaysay malaha dee wixii buu qaatay waana nin iska balwadeed waxay tiri uur kalaan yeeshay markaan uur yeeshay de walac walac iyo waxbaan noqdayo uurkii markaan iri uur baan leeyahay buu yidhi naa naga tag maa nagaa dhalay meel de ma aadayo oo meel kale ma aado de gurigaan joogaa caruurteydii aan waalidiyeysanaya aniga ninkan jinni uu sheegaya xagguu ka yimi dabayl baa dabayl isagaa guriga ila joogo ninkaygii oo sariirta aan wada seexanaa markaasuu wuxuu ileeyahay ma dhalin way badatay walaalayaal hal qeyb oo kama dambaysa baa ka hartay oo dhammaadkii ah qeybta sagaalaad baan jeclahay inay kusoo afgo-ayso intaasaan kusoo gabagabeynaya waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu noolu kulanteed waana intii ugu xanuunka badnayd baa ku jirtaa wax badan oo isbedelayna waad arki doontaan وإسبدالي دونه